dhacdada saaka halkan aan ugu nimid waa dhacdo ka fajicisay dhammaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastuu joogo, waana dhacdo sumcad darro ku ah qaranka in guddoomiyaha xisbi looga yeedho xarun CID, waana sunno xun oo ay jiraysay xukuumadda xisbiga kulmiya, sunno xun weyn. Waxaan leeyahay waxba maydaan taransan sumcaddii qaran ku baa qaribteen. Dalkani wuxuu geeska Afrika dheeraa, wuxuu ahaa laabad ka baxaysa geeska Afrika. Waxaanu dheeraa waxay ahayd nidaamka xorriyatul qowlka ama freedom of speech-ka. Arrintan maanta halkan ka dhacdo arrin aan ka farxinayn weeye shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland, waanan ka xunnahay, waanan si xunna waanu cambaaraynayna. Cod dheer iyo mid gaaban baan ku cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xisbiga kulmiya waar ka daaya baan leenahay, ka daaya. Waxaa burka la dhacaysaa waa muraayaddii qaranka weyn, ka daaya baan leenahay xisbiga kulmiya. Sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalku leeyahay ixtiraam. Horta iminka qodobka keliyaan ka hadlay waxa weeye waa uyeeritaanka ka hadlay, laakiin way ku jiraan gudaha waxay kala soo baxaan bayn sugana iyadana hadduu ilaahay yidhaahdo. Xorriyatul qowlku muddooyinkii iminka u dambeeyaba qirqiir buu ku jiray, qirqiir buu ku jiray. Waxaana tusaale inoogu wacan sanadkan iminka dhammaaday ee 2022-ka 414 qof baa loo xiray freedom of speech ama xorriyadda hadalka. 414 qof ee la xiray, 3 qof unbaa maxkamaddu ay xukun ku riday. Inta kale waa la iska soo daayay. 411 qof ayaa sifo sharci darro iyagana lagu. Marka taas waxay tilmaamaysaa waxa weeye waxay sanadkii hore 6 qof bay ahaayeen, sanadkan 411 difference-ka u dhaxeeya waad arkaysaa. Cadmoodaa in xukuumaddu ku cara burburayso shacbigeedii iyo magaranaysaa saxafiyiintii iyo dadkii xorriyadda hadalka sameeyay inay ku cara burburaysaa mooddaa. Xukuumaddan waxaan leenahay sidaa taageero laguma helo, sidaa cod laguma helo. Dalkani arjuuq dhab u hore uga dagaalamay, arjuuq dhab iyo ku shaqsi iyo ma hadli kartid. Waxaan leenahay sharciga ku soo noqdo, sharciga iyo xeerarka dalka iyo dastuurka ku soo noqdo. Waan leenahay xisbiga kulmiya kaasaa wax ku tiino, kaasaa sharaf ku leedihi, kaasaa laydinku ixtiraamaya. Daa kaa tuurtaan cidana ixtiraamayso. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.